deegaanka degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo koobab iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayay kooxda ku ciyaaraysay magaca Sahal Taxi oo ku guuleysatay tartankii bisha barakeysan ee Rabadaan ka socday garoonka caalami ee magaalada Burco. Tartankan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey oo maalgeliyey shirkadda DZ Cable, waxaana ku tartamayey 69 ciyaartoy oo ka mid ah ciyaartoyda heerka koowaad ee gobolka Togdheer oo ku kala ciyaarayay 12 shirkadood magacyadoodu ka jira magaalada Burco. Tartankan oo socday bishii barakeysneed ee Rabadaan oo ujeedadiisu ahayd isdhexgalka dhalinyarada, jimicsiga iyo madadaalada ayaa ku soo dhammaaday nabadgelyo. Jamaal Cabbi Axmed oo ah gudoomiyaha DZ Cable ayaa ka warramay muhiimadda tartanadan u leeyihiin dhalinyarada, waxaana uu sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin, garab taagnaan doonaan ciyaaraha iyo dhalinyarada, magaaladana ay dib wax ugu celin doonaan. Cabdilaahi Ciise Haybi, Cabdifataax Xaashi Karille iyo xubno ka mid ah guddida tartanka ayaa ka warramay muddadii uu socday, waxaana ay si wada jira ugu mahadnaqeen Jamaal Cabbi iyo shirkadda DZ Cable oo ka sheegan Burco waxtarkeedu. Mas-uul sare oo ku hadlayay shirkadda Sahal Taxi oo ku guuleysatay tartankan ayaa ammaanay ciyaartoydii ku ciyaarayay magacooda ee u soo hooyay sharafta iyo karaamada, si mas-uuliyad lehna u qaaday koobkii, waxaana uu sidoo kale u hambalyeeyay guddidii tartan iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Xildhibaan Farxaan Cilmi Caalin oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco ayaa kooxda ku guuleysatay ee Sahal Taxi ugu hambalyeeyay koobkan, waxaanu ka warramay ka dowlad hoose ahaan inay ajada cad ka yeelan doonaan kana leeyihiin ciyaaraha iyo horumarintooda. Ugu dambeyn, waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey koobkii iyo abaalmarinihii kooxdii iyo ciyaartoydii ku guuleysatay. Maaha markii ugu horreysay shirkadda DZ Cable tartano noocan oo kale ah ka qabato gobolka Togdheer iyadoo si weyn u garab istaagta dhalinyarada. Xabsa Fara.